waxaan leedahay xiray reer muumin aadanow annaga isku xaq leh ilaahay xaq ahayd intus hadaad xaq diidan sacad cid kasta oo gardaraysata oo gardarro ku timaada waxay naga la kulantay halag waxa la kulmi doontaan halag waana la kulanteen geedi iyo dhibaato inta gardarro ku timaadeen laba dagaal haddana halag baa la kulmaysan runtan idin sheegaya waxaan joognaa xuduudaha waxaan ku jirnaa difaac waxaan keenay ciidamadeena dhan baan soo tubnay waa idin dhowrayna hadaad timaadaan oo xaq darro ku timaadaan hadaad nabad qaadataan waa idin dabaaldegayna walaalaheen baatiin oo xaq baan isku leenahay ninkii halka ku dhintay beelaha daarood oo ka tacsiyay aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa beesha reer leelkasana haddaan baraarigu ilaahay ku soo celin ninkaa kama samafali doonto kama dabaaldegi doonto shacalyaray ka dabaaldegi lahayd oo ka magbixin lahayd waxaan leeyahay beelaha daarood oo dadka sharafkiisa iyo naaga jecel ninkaa dhintay oo shiiq ah annaga waxaan ugu ogtihiin qof xeri hadduu soo lumo inaanaan dilin qof daarooda dili mayno oo lunsan qof islaama dili mayno soomaalidu dhaqan umale balse waxaan codsanhayaa marxuumkii culimmada halkaa ku dhintay beelaha daarood waxay ka dhibaysa lama arkee dadkii xaqaas lahaa inay siiyaan oo akoonka ugu shubaan oo xer aysa ku dhowrin shirka jaraa'idoo lagu qabtay guldugob oo ay ku qabteen beesha reer leelkaasi odayaasheedu oo shirgudoonka ninkii u ahaa oo culimmadan ah sheekh cabdullaahi orehaya iiga muuqdo waxaa dadka qaar baa yidhaahaan magan looma dhintee waa loo dhididaa haddii ninkaasi inaa ka rabin inaad warka oo tiraahdeen dumar iyo caruur baa dilay caquushii iyo aqligiina hortiisa lagu dilay cid kastaaba hadishee oo aad tiraahdeen waa ka xunnaa hadday dhab idinka tahay intaan daarood magta idinkaga hormarin oo gobonnimo idinku dambayso magtiisii baxsha iyadoo sharuud la'aana cali dheera la mid buu ahaaya raaciya waxaan ka salaamahayaa dadka islaamka iyo dunida dacalada dadka iga dhagaysanaya inta muuqa ee garanaysiya intaanay garanaynba waxaan ahay mid ka mid ah suldaamada gobolka mudug gaalkacyo waxaa la yidhahdaa magacayga suldaan cumar cadceed jimcaale halkan waxaan uga tacsiyeynhayaa geeridii foosha xumayd oo ku dhacday maxamed sheekh xuseen geeridii ku dhacday oo ugu dhacday magaalada meesha liyataar rogay uu ku geeriyooday ninkaasoo ahaa nin habow ah oo jiran oo dadka dhimirka ka xanuunsanhaya ah oo ahaa nin culummo ah oo intii afar sanaa waalnaa oo jiro ay u timid ayaa waxaa sidaad ogtihiin wuxuu tegay meesha liyataar roge oo beesha reer leelkase ay degan yihiin oo culummo iyo caquul iyo ciidan iyo dad iyo iskool dad dhigta iyo dad xoololeeya intaasiba ay joogeen meeshaas ayuu tegey ninkaas waxaa laga qaaday baalkii loohan jiray social media isagoo social media laga qaaday baa la dilay wuxuu ahaa dadka dhibirka ka xanuunsanaya ma ahayn dad nin duulaan ah beeshu waxay ku dishay iyadoo maaragtay goobtaa fadhida waxay ku dishay tashi beeshu waxay suubisay leelkase hadda ka horteed reer birmageydha ah oo degan oo xoololeeya oo dumar iyo caruura ayay baas ku fudhay meeliyaa jicboor oo saxquran duleedkeeda ah markii xilligaasna dadku wuxuu lahaa waan fiican iyo dhexmar markii loo tegayna waxay yidhahdeen dadkaas anagu maanaa dilin waxaan u malaynaynaa inay beesha wagardhaco aad xoogaa dagaal guri aad leedihiin inay dishay beesha wagardhaceedna waxaas iskuma quurto ayagay noqdeen dadkaasay laayeen bishii may 2020-kiina waxay dileen waxay afduubteen madaxii waxbarashada gobolka mudug sheekh cali dheere cali axmed yare dhoore oo gobolka mudug macaadiyada iyo waxbarashada iyo agoomaha waxaas wakiil ka ahaa ayay afduubteen waxay geeyeen meeliyaa xero jaalle halkaasay inta jirdileen ku dileen asagoo garda duuban dhigeen xaq muuse qabin dadka isdilahayo kuma jirin qof qaaday cudariiqii dila waa la arki jiray oo gurigiisa ugu yimaado waa dhaqan aan dadku lahayn waa la tageen halkaasay ku dileen annagu dadka baalki loohan jiray birmageydhada ah oo habow oo dhimir kala oo ama socdoo dhimir kala dad badan baan keennay anigaan suldaan cumar cadceeda waxaa ii yimid aadan saleebaan goosood xaaji iyo saleebaan xaaji baa wada dhashay aadan saleebaan wiil awoow yahay oo liyaa jigjigow oo aabbihiis dabadda jiro oo laba qof oo kale uu dhalay oo dhimirka ka xanuunsan ayaa wuxuu yimid meeshaa laan waalay geelasha iyadoo ku xaraysan
halkaas uu yimid reer wuxuu sheegtay reer maxamed muumin buu sheegtay meeshii baan caana lagu siiyey subaxii baa la ii keenay waan wareejiyo qadka cagaar baan ka wareejiyey qadkan ka wareejiyey maalin kasta dadka xanuunsanaya waa keenaa dadka baadida iyo wax goobahaya oo dadka hadduu colaad kasta leeyahay la qabto ma dilino walaalaheen nabaddii naga dhexaysay iyo daris jimbi iyo daris jaari baan ahay ayagaa ku cayaarahaya sidaad ogtihiin dibi heshiisiintii wax badan baan odayaasheeda dhaqanka ku baaqnay wax baaqa laguma hayo laamiga gooya ee xadka noo banneeya deegaamada degan yaha lagu aabiyoonhayo waxyaalo badan baan maqlaynaa beesha reer leelkase haddaan dirirno annagaa wada deganaanayna haddaan dirirno haddaan heshiinana annagaa wada deganaanayna cid noo dhex mari mayso annagaa daris jimbi iyo daris jaari ah annagaa isku xaq leh nabaddii hor aan ugu baaqnay oo aan ku baaqay oo salaadiinta gobolka midigu aan kala mid ahaa ayaan sidii waxaan leedahay war nabadda allah idin fahansiiyo nabadda allah idin fahansiiyo haddaad nabadda diidaanna haddaad colaad rabtaan colaaddaan rabnaa haddaad nabad rabtaanna nabaddaan rabnaa waxaana nahay xaqudirir waxaad noogu imaan doontaan gurigayaga annagu gurigiina aadi mayno waxaa dadku waxaa la og yahay goldogob iyo waagi hore waxaa dhisnaa goldogob iyo laanwaale iyo saxqurun deegaamada isfiirsaday ahaayeen aniga aabbahay duqubuu ahaa degmada gowdhaluu madax ka ahaan jiray dowladdii iyo dadka buu u shaqayn jiray guddoomiyuu ka ahaan jiray deegaamadaasi waxay deegaamada hoostagay ahaayeen goldogob oo macnaha dariska ay yihiin ood wadaag sida hadda dariska aan u nahay baan daris u ahayn dowladdii maxamed siyaad barre dowladdii cabdirashiid iyo tii ninka leya daaqiligii cabdullaahi ciise intaa daris baa laga ahaa waa la is yaqaan dadku bina la qodo waxaa ka qodeen ariboob waxaa ka qodeen taarogoy oo daaqsintii noo dhexaysa waxaad ka qodeen nugaal gaban waxaad ka qodeen meelaya ujeeddo xun deegaanka daaqsintiisi idinkaa ba'saday sacad deegaan ma qodin haatanna waxaa laydinka gacnahayaa meeshii sacad deganaa marka waxaa idiin sheegaya daarood horta idiin soo raaci maayo dadka puntland iyo reer galmudug iyo reer sacad iyo reer majeerteen iyo reer mareexaan intaba nabad baanaha colaadana waa tii lasoo maray oo colaad nin maanta u socda ma jiro oo cid noo siikin raacaysaa ma jirto xaqdarro ku dhibanaysaa oo qof gurigiis ku dhibanaysaa ma jirto waxaan idin leedahay xaqa allah idin tuso sacad meel aad joogtaan uma soo socdo haddiina inaad joogsanna oo sidaan hadda odayaashiinni iyo aqligiinni iyo kuwii madaxda oo ahay suldaamadii ay ku hadlahayaan sacad deegaanka nooga guuro oo warka qiyaaliga ah war socon doona maaha waxaan idinku sugaynaa gurigayaga haddaad gardarro ku timaadaan haddaad ku dhibataanna xaqdarra ku dhiban doontaan ninkii aad ku dishaana shahiid wey marka waxaan leedahay ninkii halkaa ku dhintay beelaha daarood oo ka tacsiyeeyey aad iyo aad baan ugu mahadcelinhaya beesha reer leelkasana haddaan baraarigu ilaahay ku soo celin ninkaa kama samafali doonto kama dabaaldegi doonto shacaldheeray ka dabaaldegi lahayd oo ka magbixin lahayd waxaan leedahay beelaha daarood oo dadka sharafkiisa iyo wanaagga jecel ninkaa dhintay oo shiiq ah annaga waxaan ugu ogtihiin qof xeri hadduu soo luma inaanaan dilin qof daarooda dili mayno oo lunsan qof islaama dili mayno soomaalidu dhaqan umale balse waxaan codsanhayaa marxuumkii culimmada halkaa ku dhintay beelaha daarood waxay ka dhibaysa lama arkee dadkii xaqaas lahaa inay siiyaanoo akoonka ugu shubaan oo xer aysa ku dhowrin waxaan leedahay xerey reer muumin aadanow annaga isku xaq leh ilaahay xaqa ha idin tuso haddaad xaqa diidaan sacad cid kasta oo gardaraysataa oo gardarro ku timaada waxay nagala kulantaa halaag waxaad la kulmi doontaan halaag waana la kulanteen geeri iyo dhibaato intaa gardarro ku timaadeen laba dagaal haddana halaag baad la kulmaysaan runtaan idiin sheegaya waxaan joognaa xuduudaha waxaan ku jirnaa difaac waxaan keennay ciidamadeena oo dhan baan soo tubna waa idin dhowraynaa haddaad timaadaan oo xaqdarra a ku timaadaan haddaad nabad qaadataanna waa idiin dabaaldegaynaa walaalaheen baatiinoo xaq baan isku leenahay shirka jaraa'idoo lagu qabtay goldogob oo ay ku qabteen beesha reer leelkase odayaasheedu oo shirgudoonka ninkii u ahaa oo culimmadan ah sheekh cabdullaahi orehaya iiga muuqdo waxaa la dadka qaar baa yidhahaan magan looma dhintee waa loo dhididaa haddii ninkaasi inaa ka rabin inaad warka oo tiraahdeen dumar iyo caruur baa dilay caquushii iyo aqligiina hortiisa lagu dilay cid kastaaba haddishee oo aad tiraahdeen waa ka xunnahay hadday dhab idinka tahay intaan daarood magta idinkaga hormarin oo gobonnimo idinku dambayso
مكتيسي بحشا يلو شرو الله انا علي دير لميت بو هاي الراعيه وهذه غوبنيبه ان كسو معناها غوبنيبه الله ان تسو هذه كلي دارود اسماعيل بان ودرنا ارنتا انو حقا بخيو حقا انو بخيو او ددكي دغالده كودنت دارود بخين مايه ددكا دبرك كخانوسه خلي نيكي وان ولالكي با اوفيو دارود با ايدين فيو دارود كليتان ودير اني بخيان انيغو سلطان عمر عادعيد او مكتاس اي شبا نيكا ودنبيو ميشاس تار رغو لغو ديلي والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.